madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta kormeeray waddada u dhexeysa Gareeweyo deegaanka San Ujiif halkaas oo uu ka socdo dhismo iyo dayactir lagu sameynayo buundooyinka waddadaasi. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, hay-adda waddooyinka Puntland iyo shirkadda dhiseysa waddada, wuxuuna bogaadiyey shaqada si wanaagsan ee ay u socoto. Caqabadaha jira sidii loo horumarin lahaa ama xal loogu heli lahaa naftirkeeda oo loo samayn lahaa cilmi baaris dheeri ah oo hadda sida la sheegay xataa heer la gaarayo in qiimihii ku baxayay uuna hoos u dhaco tayadii inay ka wanaagsanaanayso, taa naftirkeeda waxay u baahan tahay in la xuso. Inshaa allah waxaan rajaynayaa jidkan oo ah halbowlaha dhaqaalaha ee aan hadda haysanno inuu dayactirkiisu uu wada gaboogaboobo dhammaantiis inta uu Puntland ka maro ilaa iyo gaalgacyo dhinacaan iyo dhinacaan oo kale ilaa laascaanood inta ka xun oo dhan. Waxaa kaloo jiri doona insha allah arki doontaan jidadka hadda socda oo kambaran usii socda iyo kuwa kaleeto cildaaya ka baxa iyo kuwa kaleeto iyagana insha allah dhinaca bariga aadi doona in sahmintooda iyadana la bilaabi doono. Insha allah isku tashigaas dowladdan iyo dowladaha ka dambeeya iyo dadkuba mar walba wuxuu noqon doonaa dhaqan wanaagsan ay bartaan ay danahooda ku qabsadaan. Waxa ummadda canshuurta looga qaadaya waxa weeye in danta guuda lagu gudaso. Dadkeenna waa rajaynaynaa inay dowladnimadu u fahmaan inay tahay wax danta guud ka shaqeysa, wax qof shaqeysa inaysan ahayn. Marka insha allah danta guud inaan ka wada shaqeynaa asal ah, annagana taasaan u dhaarano waajib nagu ah insha allah. Inta oo howlahaas kasoo baxdana dhammaantood ogooda mahadcelinayaa si gaara shirkadda hawsha gacanta ku hayso runtii. Oo markii hawshan aan bilaabeynay xoogaa cabsi nooga jirtay, iyaguna waa naga baqayn annaguna waa ka baqaynay. Waxa kale sheegaa in tolo ma qaban doonaan meesha waa ku jirtay marka. Abshir Cabdi, Abshir Isi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.